golayaasha deegaanka, madaxweynaha, dhalinyarada, haweenka iyo waxgaladka qaybaha kala duwan ee bulshada gobollada galbeedku, sidoo kale markii ay si dheer u darseen ee u baareen deegaan xaaladda maanta taagan iyo duruufaha iyo waayaha inagu gadaaman ee mandaqada, sidoo kale markaan aragnay go-aanka odayaasha beelaha ee shirkii burxo ee ahaa 18 madax dhaqmeed oo u qaybsanaa 9 xubnood oo beesha dhexa ah iyo 9 xubnood oo beelaha darafyada, go-aankoodiina laga gudbay markaan aragnay xukunkii maxkamadda dastuuriga ahaa in hal mar lagu galo goondada kuraasta doorashada golaha wakiilada ee 2005, markaan aragnay in shuruucdii dalka lagu tuntay oo la iska indhatiray, waxaan go'aaminay sida hoos ku qoran go'aamadii: kow, in saami qaybsi la'aan aanay doorasho ka qabsoomayn gobollada galbeedka Jamhuuriyadda Soomaaliland; qodobka labaad, bulshooyinka gobollada galbeedka waxaan ku dhiirigelinaynaa kuna adkaynaynaa inay adkeeyaan xoojiyaanna nabadgelyada iyo midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliland ta gudahooga iyo darisyadoodaba, islamarkaana xuquuqdooda u soo bandhigaan si aan curfi iyo amni darro toona lahayn. Qodobka saddexaad, waxaan uga digaynaa beesha caalamka iyo daneeyayaasha Jamhuuriyadda Soomaaliland ka taageera doorashooyinka in ay khalas ku bixiyaan oo ay cid gaar ah ku gacan siiyaan meelmarinta barnaamij doorasho oo aan heshiis lagu ahayn. Qodobka afraad, waxaan ka digaynaa in xukuumaddu ay ku sii socoto cadaalad darrada ay ku qaybisay awood qaybsigii dowladnimo ee la wada lahaa sida golayaasha sharci dejinta, fulinta, garsoorka, ciidamada, shaqaalaha iyo dhaqaalaha dalka. Awan mursiyadkeennu intaasuu ku soo gabagaboonayaa waxaana halkan ku qoran ilaa 200-300 oo qof oo saxiixayaashii saxiixaya.